السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بهذا رفضي ميريا أديات بادي السلام والعلا قال يا أو أد نوغو دير أو أد يادو تشعلنا هاي أو سومال نمو دو كردبت هاي أو نو أد يادو هيران إنو أرباهين تكالان كلام هلا فيو أي بي بي سي إيو وان ورس دي اسكاها هلا مبارو عركا ور حقيق دا كو سلايسان أما مسكاح دا كبعينية حاشي إي ياسين أد يادو والعلا يال مهد سنتين بقول كيو بقول marka xigta de urbaahin kulay aad loogu weyn halka ay saanidi ka sii gubaabinaya oo ka sii macnaha hambalyeynaya oo in sanad ku dhawaadaba hadda waa dhow sanad wax yar laaba waan idin ku xidhanahay bartiina youtube-ka marka magacayguna waa maxamed abdullahi jigjiga farxad la unbaa iga badatay markaan lambarkiina helay ka haddii aan aragtidii ka dhiibto qaybtan geeska dee muuseba waa kii qayliye muuse qayliye ee maamul goboleed qayliye dalkii soomaalidii waa kanaa waxaan la garanayno madax madow baa jooga nimankan kale ee iminka laabta isgashaday ee dalkeenii hooye ee jabuutina walaaca muujinayo marka annagii haddaanu nahay soomaali galbeed waa kanaa iyagii oo wax walba iyo dee wax walbaba haddana wixinbaa dadkii daafaha ee cabasho ay muujinayaan kulligii kulligii hadalkaba aan isku soo duduube ninkan xamar jooga ee anugu madaxweynaha uma aqaanaba dhada roog mooday miyay su-aalid ula jireen maalin walba xarig diiran un haysta marka ninkan waxaa u dhaamay intuu isku dhadhajinayo abi iyo asiyaas iyo meelaha isku warmaray isagoo muuse yidhaahda warkaalaba kursiga iga qaado xaashiba waa kii warbixin jisi u dambeysay sheegay ayaa aniga ila aragtiyeeda ila dhaami lahayd oo kolba odaygii dudaba intuu salli ka daba qaato soomaalidu geed bay waxeeda ku dhameysan jirtay uu geedkii uu celiyo marka dee horaa loo sheegay axdi male amxaaradu ninkii abeyse koriyow marka midnimo ilaahu soomaalida qalbigeedana isu macaanay ka aad iyo aad baa horfadhi media idii salaam ayaa boqolkiiba boqol aragtidiina waa kasoo dhiiban doonaa aad iyo aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa maxamed cabdi, waa kasoo hadlayaa magaalada Buu Hoole. Aad ayaan idin salaamayaa baxweynta Hufadhi Media. Aad baan idin ku hambalyeynayaa hawsha aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed iyo sida aad wararka tafaatiran aad caalamka uga soo urursaan dadka dhalinyarada iyo kuwa waaweyn ba aada maskaxdooda u dhisteen. Taa markaan ka gudbo mawduuca arintan heshiisyadan la sheegayo, inkastoo aan wax warweyn oo sida u sii faahfaahsan oo arrimuhu sida yihiin aan la soo bandhigin ama madaxdeennu aysan noo faahfaahin, laakiin sida loo wado ee arinta kollaydii dadku isla dhexmarayo waxaa aniga ii muuqata waqti xaadirkan, maadaamaynu kala daadsannahay oo sharci weynoo micnaha arrimahan qiyaxaya uusan jirin oo waddankeenii uu dee koonfur iyo galbeed iyo bari inta micnaha u kala yaacsan yahay. Xilligan aniga waxay ila tahay hawshaasi inay dhib ka imaan doonto. Marka hawshaas aad baan uga digayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed fariin waxaan u dirayaa wax walba oo dhibaato inoogu imaanaysa in aad ka fiirsataan ama wax mustaqbalkayaga wax u dhimaya iyo mustaqbalka kuwa soo socda inaad aad looga fiirsado, bikos maxaa yeelay dowladda Itoobiya su-aalaha marka la soo qaato waa dal weyn oo dalkiisu uu aada u badan yahay, inooga baablish badan yahay. Isdhexgal noocaasa oo aynu sabayna dhib weyn ugu keeni karaa butaac ay nagu soo butaacaan ciidamo minaha inaga xoog badan bay haystaan. Anything can happen waxa weeye waxyaalo kale la sheegay oo badii Soomaaliya inayba dee maraakiib ay kusoo xiranayaan iyo wax noocaasa maraakiib ay keensadeen. Marka kulli anugu talo iyo tusaale ahaan Soomaali weyn waxaan siinayaa arintaa ha laga fiirsado iyo dowladdaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa bahda Hufadhi Media. Magacaygu waa Adeeg Maxamed Diiriye, ku nool waddanka Jarmalka. Waxaan ahay Soomaali, ka yimi Somaliland.
waxaan isticmaalnay magacyadii gumaystaha Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti, waxaan magacyada kale waxa bixiyeen gumaystihii markaa, laakiin waxaan ahay Soomaali. Marka laga hadlayo mowduuca ayaan doonayaa inaan ku soo darsado fikradayda ah, Itoobiya iyo Soomaalida ma la midayn karaa? Soomaaliya ma aha Itoobiya iyo Soomaalida ayaan qaba erey bixinta saxda, way Jabuuti baa ku jirta Soomaaliland oo Soomaalida inaga haysteen oo Soomaaliya wixii dhan baa la isku wada daraya. Marka way Itoobiya iyo Soomaalida ma la midayn karaa? Waxaan qabaa maya, hadalko iska cad maya. Sababtoo ah dee Soomaalidii iyadaan midaysnay horta yaa la midaynaya? Dad midaysan baa lala midooba. Soomaalida iyadaan midaysnayn, tusaalaha keliya inoogu filan burburka Soomaalida, magaalada Gaalkacyo la yidhahda waxay leedahay laba maamul, waa hal magaalo oo laba maamul leh. Marka cid ma la midoobi kartaa magaalo laba maamul leh qaybtee la midoobisa Itoobiya? Waxaan arkayay dad leh farmaajo oo ku guuleystay inuu maamul goboleedada kasoo Itoobiya iyo maamul goboleedada kasoo xidho inay Itoobiya la kulmaan. Farmaajo muxuu Soomaalida dhexdeeda ku haya? Inta uu maamul Muqdisho dhexdeeda muxuu ku haya? Waxaan qabaa maya, lama midoobi karaan. Inta la helaya Soomaali mida Jabuuti ilaa Kismaayo ilaa iyo Soomaalida inta xorta oo mida inta la helay, markaas ayaa la oran karaa Soomaaliya Itoobiya way la midoobi kartaa. Sidaas baan qabaa. Horta marka hore waa in la raadiya Soomaali mida, anigu caqliga saxdaa saas baan u arkaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. 2 minute baa la yidhi aanu ka badan warku, waa jimcihii baan kasoo hordegay. Aad iyo aad baan bahda harufadhi meydina u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warfadhi media iyadaas in salaame, anoo magaaya maxamed maalmo nuur laraw. Marka haddii aragti ku saabsan Itoobiya iyo Soomaaliya isdhexgalka, yani haddii aan ku hadalo ma arin lahaa ahayn, yani war Soomaali aan faylo ma arin lahaa, sababtoo ah Soomaali mabaadiid indexing iyo mabaadiid Itoobiya indexing ba, yani war anas dhow aan hayn. Marka sababtoo ah marka Itoobiya una mar isdhexgalkan Soomaali faa'iido ma ka jarto iyo lahaa ma aha. Marka iyada sin salaame warbaahintii iyada dhagan sidee mar, maasha Allah tabaarakallah mid ku wade id yani wararka safeelay is infaafaysan iyada sin ka taageere. Marka alxamdulillaah warbaahinta kaliya aan ku halay hamin markasta dhagan dhagan sidee war fid media hu. Marka iyada aan ma haysteen tin wararka safeelay meel raayis sidii san hadda tuudan isku ku fayl lehen wada walaal. Iyada sin salaame, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. وحنا انت كسرنا بهذا هروب هذه ميدي حاشي ايو سلمان ايو ياسين وحن مدة السعودية إلا ما عليك بلادين إلا هذا هير وحن قال إلى هبينك أنا زيحن إلا أن دقيستو رامش كينا هدي أنا كنت بدور أنت عن كسو مسبونا عطي جيس كأفريكا وأن هاد خطر تيد أولا سببتو مدة واقع حالي سبطان تحتي من اللي خيئي من جيئي مريم من جيستيو سببتو نينكا وانينكو تا ما يلابد ودائن وسوقا تمر والبقى في كيسي وحاسو الدفا وحاليا أورك وحي كاجر أفكاك حاسو الدفا هل ماذا بحينا سيد حدين يلينا وحبتكو كوكبانا مدة كلا ninka farmaajo meesha waxa ku khasbay waxa jira xawaal xiiso loo magalay wax ugu ilaahay nimankan hoggaamiyay kooxdeeda ayaa qasay markaas oo meesha ku qaray waxa jira nimankan beer qodotada ah ay hadoo doofardo beer ka gal ayaa looga bixiyaa marka ninkan waxa ku qasbartay meesha mid kale annaka iyo Itoobiya marna wax ma qabsan karno xilliga la joogo sababtoo ah dawlad dhisan ma yihiin xuduudada noo xadidna in waxa jira nin gowraca gamadan luqantada looma dhiibto ila aan ciidanka yeelno oo xuduudana aan xadidno inta ka sokeyso waa arrimo waa laga sii wada hadli karaa wixii aan qabsan doono mustaqbalka. Laakiin ninkan ciyuuba maraakiibta waa diyaarsayaba wax walba sida nin wixii loo saxeeyo kale wixii baarlamaanka lama geyn. Marka insha allahu tacala waxaan rajaynayaa ilaahay idinkiis in ay tan aysan u rumoobin xabashi. Waxaa la yiraahdaa timir laf baa ku jirta, nimaan timir aqaanan baa goosto iyo goos ka falina. Anaga Itoobiya waa isdhaqaanaa, laakiin hadda xilliga la joogo sida hore ma aha. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in dowladdeena ay taageeraan kuwan gobollada, kadibna aan midowno insha allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Camiin, degan Denmark. Arrinkan Soomaaliya iyo dowladahan isdul saaran waxaan anigu u arkaa in ay tahay shirqool loo maleegayo waddanka Soomaaliya. Waxa weeye baahime nama hayso Itoobiya iyo Kenya aanu xulufo kula noqono oo khasab ima tahal.
أرين كانوا أرين سو سعودي إن بدن سو سعودي لقى الشقيني سعودي جاء خير قلبيت كوس وضعن لولا دونيو إن دت كان صوماليات مر لدول لجو دولة إثيوبيا فرصما كستحلوغو سحلوغو قبضو هدبا مدحرة صوماليا وحوية أما وخسبيهن أو حكم كودة إلى شانيان أو ويكو خسبيهن إني مانتا أي ديبان أما سه ووح عدو إيهو أي كتالة قلين أرين تاني وأرين لو كتالة قلي صوماليا إن لبابي إيهو أو مقع هيدا لغا ديغو مقع اللي يرى هدو ودمداس حلوفة دا وح فايدة أنه جرت ما جرت أما حق دقال هنغطو أما حق باترول هنغطو باترول كي نول كي وكبوحا أو بدي أنه اسكالي أو باهن جرت ما جرت وح ما أنتي للي هي إن تاس أو مليون إتوبيان إيو هدي إلا هي كدقة إيو إريتريا أيا لدن دول ساريا أرين تاسوا أرين laga shaqeeyay umada Soomaaliyeedna waa inay arrinka u istaagtaa meeshana ka saartaa wax ka jirana ma jiraan hadaan laga hortagin maalin aan maalmaha ahayn ayaa laga shalaayi doonaa waa in kacdo la sameeyaa arrinkaana baarlamaanka la joojiya sida uu dhaqsaha badan ma mahadsantiin bismillaahir rahmaanir rahiim anoo magacayga leeyahay Ismaaciil Yusuf Jilaal oo kuma xadheer abjiil horfurda media hadaan raayiga meesha ka jeedisto maanta maal heshiis la gala ma aha amaba Ethiopia lala gala ma aha iyo Eritrea iyo annagaaba dowlad ahayn bay maxaa heshiis galnaa annagu waxaan leenahay bad bari iyo xoolo wax kasta leenahay teedi kale maanta ra'yiga aan kula galayna Ethiopia heshiiska aan gala lahay maxaa yeelade maanta Ethiopia waa dowlad weyn ilaah weyn oo waaxid ah oo nabad haysato oo naga badan oo ya maanta waxa heshiis u galnaa waa kal maxaa dhacay annaga isku toosnay mise heshiis u galnaa taas waxa way lagu qaldayaa kullay sida aad raayay ila tahay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh baad har fadhi media aad baan ina salaamayaa dhamaantiin magacaygu waa maxamed raar sagaar oo jooga wadanka yemen gaar ahaan magaalada muqalla aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijka faaqiyaadda jimcaha haddii aan ka dhibto ra'yigayga waxay aniga ila tahay in soomaaliya ay ugu jirto dal iswahanka ka bilowday geeska afrika siba ethiopia iyo eritrea siyaasa fuwaarka iyo abi axmed madaxweyne farmaajo badashirii hore ay galeen waxay ila tahay inay leedahay muhiimad gaara gaar ahaan soomaaliya waayo soomaaliya waxay leedahay xeebta afrika ugu dheer dadkeeduna wuu dad yar waxaan aaminsanahay in ay ka faa'iideysan karaan qoomiyadaha Itoobiya degan dekadaheedna aan hali karo ganacsi maalgashi iyo inay ka faa'iideystaan warshadeedna siba iyo aan shaqo abuur maadaama ay wax kala soo degayaan dekadaheedna inaan ka helo income badan ama dhaqaalo dhinaca kale amniga waxaan aaminsanahay inaan la yeelan karo dhinaca amniga iskaashi amni iyo mid isfahan haddaba aan nahay dowladda darisa xaq waxaan leenahay inay ixtiraamaan leena madax bannaanadeena iyo midnimada Soomaaliya inaan la ixtiraamno si ay u ixtiraamaan dalalka kale ee Afrika aad baan ugu faraxsanahay in isfahankaas uu dhaco waxaan ka soo horjeedaa dadkan oo fursanaya sida khaldan ee aan habooneyn aad baan la salaamayaa baahar fadhi media السلام عليكم أنيغو أه ياسر عبد الله محمد أو لوني ناسو مستر علي بوس وحن جوغا مغالدة غال كعيو يا حرمت جول كمدوغ مركو رياد بيوحا وسلام يا دمان شغالياش يا خول ودين هذا وبسيت كا أما شانل كان عانك أه أد كوفا إذا بدن أد كوفا إذا بدن يا حرفة دي ميديا إنتين رياسين إيو نيكا كلا صاحب كيسو الله شغيا runtii waxa tihiin dad inta badan jecel inay soo gaarsiiyaan umada Soomaaliyeed dal iyo dibadba in falanqeynadiina aad ka xoogan marka labaad hadaan u gudo galo barnaamijka runtii isbeddelada ka socda geeska Afrika oo hormuud ka yahay professor master Abi Axmed waa mid runtii mirdhal leh sida aniga fikirkayga aan qabo
waa tan keentay in Eritrea looga qaado cunqabateynta saarneed 10 sano. Taas mid lamid ah ayaan sugeynaa in xukuumadda Soomaaliya, haddaanu nahay dad Soomaali ah, inaan ka warsugno in beesha caalamku ayna soo fiiriyaan naga qaadaan. Runtii wax walba xoog ma ahan, haddii xoog tahay Eritrea ayaa xoog wax ku qaadi lahayd. Marka dhammaan horfadhi mediaad baan idin salaamayaa. Waa anigoo ah Yaasir Cabdullaahi Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud, joogo Hirshabeelle. Runtii waxaan ku tixanahay horfadhi media injineeraasin. Runtii aad iyo aad aan kuu bogaadinaa, baahi naga maqanayaa maxaalla naga dabooshan adiga iyo saaxiibkaaga la farsameeyo barnaamij gudadiyo. Runtii haddii isbedelka geeska Afrika ka dhacay ama hayaa dabeysha wax lagu magacaabo, runtii anaga waxaa moodaa in dam noogu jirin ama wax hadda noogu jiro interest ina muuqato aniga lama ahan. Waayo waxaad arkaysaa kulamo inta badan oo madaxweynaha ka qayb galo khudbadiisa inta badan ma maqashid, dadkiisa waxay faa'iide meeshaas ka maxalla kala soo ma maqlaysa inta badan madaxweynaha dadka ma faahfaahinayo waxyaabaha lula heshiiyey, waxyaabaha anaka nagu jiro interestiya amba ganacsi ahaado amba amni ahaan ahaato amba dana kale ahaadaan inta dhismahan xataa wax hadduu nagu jiro hadda muuqatsoon dhihi karno waxaas waxaas la taabanaa. Runtii anigu ma joodo waddanki haddana waddan kala burbursan oo istidyaal loo kala xayxayray weeyaan. Haddii Soomaaliweyn ay tahay way maxallaha midowga Soomaaliweyn ay tahay way fiican lahayd marka aniga heshiino oo hal gacan naqano kabacdi aan heshiis geli karna taasana aaminsanahay. Haddii aad fiirisa dhanka Itoobiya anaka waxay naga rabtaa badda, waxay naga rabtaa dekedo, waxay naga rabtaa xag ganacsi dhulka, waxay naga rabtaa in amniga xataa inta badan ay gacanta qabato ayay doonaysaa. Laakiin inta badan waxaa muuqato dekedo inay ordaysay badda dhanka badda. Ra'iisul Itoobiya mar walba oo gelayo maxalla shir wuxuu ka faafaya dadkiisa ummadiisa u faafaya wixii markaas natiijaa oo isleeyahay shirkaas u la tigi. Marka runtaani waxaa ila tahay ra'iisul Itoobiya iyo madaxweynaha Eritrea inta badan inay ay barnaamij ay ka wataan, laakiin anagana wax ku lahayn aanana sanduuq wax lagu shubnaa markii rabana la isticmaalo. Aad iyo aad umaasa. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh. Waxaan ka salaamayaa dhammaan bahda horfadhi media meel kasta ay joogaan, gaar ahaan waxaan si gaar ah u salaamayaa injineer Yasiin iyo Xaashid dadhiyaasha barnaamijka horfadhi media. Magacaygu waxa uu yahay Cabdisaaq Aadan Hoorax oo garan saa idinkala soo hadlaya gobolka Togdheer ama maxay Burco. Intaas waa inta. Aad iyo aad baan u salaamayaa bahweynta horfadhi media meel kasta joogaan. Haddii aan uga sii gudbo garansahay raygayga ama afkaartayda waxay tahay isbedelada geeska Afrika ka socda ama wax la yaqaano dabasha cusub ee ka socota bariga Afrika ay garwadeen ka tahay dowladda Ethiopia iyo Eritrea, khaasatan Abi Ahmed. Waxaan leeyahay Soomaalida darmoogu jirtaa su-aashu waaseed, anigu waxaan qabaa Soomaalida danweygu jirtaa laakiinse danta ugu jirta ma aha mid leeg tamaanta ugu jirta Ethiopia ama Eritrea ugu jirta. Marka waxaan oran lahaa Soomaalida danta ugu jirta waa dan kooban oo ma garanaysaa haday ugu badato ma garanaysaa al maslaxada yaryar oo ah in dalha gudihiisa waxyaaba yar ka jira maamulka gobolada. Waxaan intaas aan ka fogeyn oo meelaha ku eeg weeye halka Ethiopia iyadu ay dhul iyo dekedo iyo ku fikiraysa ma garanaysaa inay samaysato ma garanaysaa dhul balaarsi oo iyadu ay mustaqbal fog leedahay. Waxaan oran karaa macnihii maanta diblomaasiyada ama hanka Soomaalidu halka ma gaarsiisna. Marka aniga waxay ila tahay inaan magarasay Soomaalida wax doona ugu jirta aanay halkaas jirin. Aad iyo aad iyo aadna waxa weeyaan barnaamijka cidda uga faa'iideeyay faa'iidada koowaad ama magaransaa ama libta ka sidataa waxa weeyaan dowladda Ethiopia
oo hadda iyadu ku guuleysatay inay magaraansay daneheeda gudahaana xaliso kuweeda dibadana ku ballaariso iyo Eritrea iyadana magaraansay cuna qabatay duubkan laga qaaday dhul ahaan dhulka ay Ethiopia isku hayeen xuquuq ahaanna ay ka heshay iyo magaraansay cuna qabatay qaramada midoobayna laga qaaday aad iyo aad iyo aad salaam aleykum halo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu war fadhi media aad iyo aad baan idin salaamay salaanka bacdi waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan aan dadka soomaaliyeed ugu shaqaynaysaan aad u fahansiinaysaan warka iyo diblomaasiyadda adduunka waxa ka socda marka intaas taas waa gudbo aan hoos ugu soo daadago waxaan ka qabo arrinta geeska afrika iyo barnaamijka ka socda waxay aniga ila tahay barnaamijkaasu mid aad iyo aad soomaaliya dan ugu ah iyo geeska afrika oo dhanba inuu yahay oo tahay sababtu geeska afrika waa dad iyagu walaal ah oo daris ah oo isku xiga waana dad hadday ganacsi iyo nabadgelyo helaan isku filan kara oo isku filan waa aragteen wadamada yurub kala barkood waa islaayeen hore waa isu soo laayeen kabacdina dib bay u heshiiyeen waxaa dhex marayna waad ogtihiin waxay gaareen heer ay ganacsiga isku darsadaan oo qofka ganacsiga ka geeska gees u socdo waxay gaareen heer ay soo saartaan baasaboor ka dhexeeya waxay gaareen heer ay soo saaraan madaxweyne ka dhexeeya oo maamulo gaara oo kala duwan leh haddana inay united sameystaan midow anu marka aad iyo aad baan arrinkaas ugu faraxsanahay waxaan aaminsanahay haddii laga miro dhaliyo oo hogaamiyeyaasha saddexda oo arrinkaas gacanta u qaaday ay ka miro dhaliyaan inay soomaaliya ay guul ka helayso ay guul u tahay bariga afrika oo dhan guul ay u tahay ama wadamada saddexdaa iyo hadday tabuut kusoo biirtaba waxaan aaminsanahay inaan ganacsi xoogan helayno inaan nabadgelyana deganaansho helayno inaan khayraadkeenna ku duugan saddexdaas wadan ama afartaa wadan waa soomaaliya jabuuti ethoobiya eritrea khayraadka ku duugan in lasoo saarahayo oo awood aan u helayn inaan khayraadkeenna soo saaro annagoo ka gees ahaan ah inaan samaysanayno tareenno waaweyn inaan shacabiyad isku filan aan nahay oy tahay sababtu waxaa lagu qiyaasay ethoobiya 100 milyan annagu markaan ugu yaraano waxaan nahay 25 milyan haddaana kasii badnayn jabuuti waiyo annaga markii jabuuti lagu daro iyo eritrea marki laisku daro waa iyaguna waa 12 milyan waxa weyaan 150 milyan aan noqonaynaa 150 milyan hadday ganacsigooda isu furmo oo noloshooda isku furanta waxaan aaminsanahay in dhallinyarada ku noola ay mustaqbal wanaagsan helayso waxbarasho helayso ganacsi xoogan la helayo dhaqaale la helayo tabarteen iyo awooddeenna soo baxayso aan shidaalkeenna soo saaranayno dekadeena la ballaarinhayo intaasoo wadan hadda aan sheegay wadanka ugu xeebta weyn oo ugu ballaaran oo ugu xeebta ballaaran oo labada badood badweynta hindiyan oceaan iyo badda kaleba ay madh annaga waaye in dekadeheena la abaabuli doono dadka shaqada ugu badan heli doono oo annaga aan nahay oo tahay sababtu wadanka ay kusoo xiran karaan maraakiibta waaweyn oo adduunka ugu waaweyn waa annaga haddii aan saddexdaas wadan ay si xoogan dhaqaalahooda u mideeyaan waxaan aaminsanahay xeebaheenna iyo dekadaheenna inay dekadaha adduunka ugu wanaagsan noqon doonaan anu taasaan aaminsanahay dadka u malaynahaya oo fakarka dhinaca kale ka aaminsan anugu kulaabeen socdi waxaan aad iyo aad arrintaas inay guultahan anugu aaminsanahay annagana nabadgelyadeenna way soo hagaagaysaa soomaaliya haddaan nahay waxa weeye geeska dhan nabadgelyasa waa soo hagaagaysaa waad mahadsantihiin 100% anigu fakarkaasan ka magaciiga oo saddexan waa ilyaas axmed xasan ku sugan dalka Jarmalka waxaan isbedelka ka socda ka Afrika u dhexeeya Ethiopia, Soomaaliya iyo Eritrea waxaan aaminsanahay 100% in uu keeni doono horumar ay gaarto Soomaali maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad ku firfircoon ganacsiga aanan u hadlaynin caadifad qaab caadifaysan waxaan aaminsanahay in heshiiska ka dhexeeya saddexda dowladood inuu yahay heshiis ay ka muuqato isbeddel baaxad leh inuu yahay heshiis ay ka muuqato isfaham aad iyo aad u ballaaran waxaan aaminsanahay inuu keeni karo isfaham ay isfahmaan dadka iyo dowladaha saddexda ah ama dhammaan guud ahaan geeska Afrika in ay keeni karto in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan isbedelkaas in ay maadaama ay dadka Soomaaliyeed yihiin dad aqoon leh firfircoon ganacsate ah in ay ka faa'iideysan karaan xagga ganacsiga
oo ay sameyn karaan shirkado iyo ganacsiyo waaweyn oo ay ka beec mushtaraan oo ay ka taajiraan. Waa taageersanahay, waana soo dhaweynayaa heshiiska u dhexeeya saddexda dowladood ee ka socda geeska Afrika. Waad mahadsantihiin Huruf Fadhi Media. Waxaan idin leeyahay horumar wanaagsan, waxaan idin leeyahay horaaloo socdo, waana idin taageersanahay. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Huruf Fadhi Media warkooga tafadiran aad baan ula dhacnay. Maasha Allah calaykum shabaab. Intaani waxaan rabaa inaan ka hadlo Ethiopia. Ethiopia iyagii baa gaajoonaya. Kow, hadday gaajoonayaan waxay rabaan halkii waddankii kaga seer lahaayeen gaajadii gacanta ku dhigi lahaayeen, waa siday rabaan iyagu. Laakiin anagu ma rabno. Anagu waxaan rabnaa sida u ciqaabeen waad aragteen kililka shanaad. Waxaan rabnaa Soomaalida Gaarisa, waxaan rabnaa Jabuuti, waxaan rabnaa Somalilan, waxaan rabnaa Soomaaliya oo mid kastaaba dowlad isi iyo sharaf leh oo gacgeega ku taagan oon ciddaba fadhiyan inay noqdaan. Kadib inay sida dowladaha khaliijka oo kale dowlad weyn oo madaxa dhisano oo dowlad sida dowladaha khaliijka ah golof ah. Okay. For example, Ethiopia waxay keentaa chaadka, mukhaadaraadka, basasha qurumtay, baradhada qurumtay, waxaa ka qurmayni meel ay geysayn haynin ayay inaga inoo keentaa. Bunka oo kale waddankeena ma iman karo, kootraban baa la yidhi. Soomaaliya bunka ma geli karo, waa kootraban. Dhararka iyo alaabaha kale qaarkood fiican waxay ku yidhaahdeen waa kootraban, Soomaaliya ma geli karo. Dee waxaan noqonay anagu markaas meeshii xashiishka la iskaga qubayay, guddaafadii baan noqonay sooma. Ma rabno, ma rabno Soomaaliyana isi iyo karaamii sharaf haday rabto, maaha in Ethiopia daba fadhiisato, waa in iyadu dowladaha caalamka hor fadhiisato. Saasaan rabnaa yoomal ayaan. Marka Ethiopia annaga khadka nooguma jirto, Eritrea khadka nooguma jirto. Eritrea Ethiopia ha waayahoogay ka fikireen iyo danahooga khaaska, laakiin Soomaaliya cid ka fikirtay danayga khaaska ma jirto. Ka fikiraya shabaab, yaa shabaab, yaa shabaab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore aad baan u salaamayaa Huruf Fadhi Media. Aniga haddaan ra'yiga ka dhiibto fadhiga saddex geesoodka ay ka socdo geeska Afrika, Soomaaliya wax faa'iida ugu ma jirto. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaa la rabaa keliya kheyraadkeeda badda iyo waxaan ku yiri dee reer galbeedka wax kale uma jeedaan. Dee Turkiga oo waxaan ku yiri noosoo gurmaday berigii waxaan ku dhulkaan aalnay in yacni maanta lagu jisaarona ilama wanaagsano. Marka waxaan ra'yiga u arkaa inaysan wax faa'iida aysan noogu jirin, maadaama dadkaasi doonayaan kheyraadkeena badda iyo waxaan kuuri faa'iidooyinkeena. Aad baan u salaamayaa Huruf Fadhi Media oo idaacadda kaliyan ku xiranahay, meeshiina kasii wada insha allah. Jumca wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan ifanaya Huruf Fadhi Media. Waa anigu aa Maxamed Cabdullaahi Maxamuud, jooga magaalada Gaalkacyo. Aniga fikir ahaanta haddaa ka dhiibta mawduuca laga hadlayo maanta, waxaan qabaa inuu sheeen wax fiican. Maxaa yeelay nimanka Ethiopia iyo Eritrea dantooda ugu wataan, oo hadda Ethiopia wax bada ma leh, oo waxay usoo guriyeynaysaa oo waxaasoo dhib ay usoo marasaa waa inay naga hesha bad. Meel isdhex geli karno, maxaa yeelay isku dhaqan manihiin, isku diin manihiin. Anaka diinteena diinta islaamka ayaguna waa arkay ayaga dhexdooda kala qoqoban oo isku dhaqan ahayn. Marka ani waa kasii horjeedaa fikir ahaanteyda. Aad iyo aad baad idin salaamayaa, waxaan rajeynayaa inaan codkiga soo qaadan doonta. Bismillaah, waa maxaa sandheer oo kasoo hadlay Hargeysa. Haddii aan aragtidayda kusoo dhawaado oon ka hadlo midowga geeska Afrika iyo saameynta uu leeyahay iyo xagga horumarka, waxaan ku yiri sidaa uu ka noqon doono. Waxaan aaminsanahay horumar inaanu ka jirayn dhinaca Soomaaliya, balse ay u janjeeri doonto dhinaca Ethiopia. Waayo iyadu maanta waxaan ku yiri 30 sannadood Soomaaliya burbur ku jirtay, horumar unbay samaynaysay.
wax badan oo badan oo waxaan ku dhig kaabayaasheeda dhaqaalaha way horumarisay xataa waxa suuragal ah maanta inay dee iyadu aanay cidna wax uga baahnayn haday saanada militaryga noqoto haday maxaan ku dhahay noqoto tacabka beeraha saasay tahay Soomaaliya sadonkaasna burbur bay ku jirtay imika iyada u baahan in ay kor soo kacdo intay Soomaaliya kor soo kacayso ayaa ah in waxaan ku dhig waqti aan la soo gaari karin dadna taasa keenisa in waxaan ku dhaynu kala noqono laba aan isku dhawayntay marka waxaan jeclaan lahaa in uu hadaf sheekadaas ku koobnaato riyo kaliya de wax jireena ma si ahaanayso assalaamu alaykum bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala muhammad marka hore waxaan idin ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaat magacaygu waa axmed warsame waxaan deganahay wadanka holland ama netherland kulba sida aad u taqaano walaalayaal aad baa u mahadsantihiin horofadhi media aad baan u dhegaystaa waa habeen walba ilaa aan caweyska aan dhegaysto aad baan ula socdaa aad baa u mahadsantihiin wararka sida u baahaysaan iyo sida aan loogu kala dhigdhigtaan khaas ahaan dadka gudaha sida aad wararka aad magaraysaa ugu soo magaraysaa turjitaan aad baan uga helay salaanka bacdi haddii aan mawduucayga hore u sii galo walaal horta waxa la yidhaa isdhexgalku wuu fara badan yahay isdhexgalka anigu iminka hadda waddanka aan joogo waa Netherland waxa la yidhaa isdhexgalka waxa la yidhaa samaleefin yacni wada noolaansho haddaba wada noolaanshuhu keebuu ahaanayaa midda kale marka ay dowlada la gelayso urur goboleedo sida igada oo kale ama dowladaha geeska oo kale ay gelayaan ay gelay waxa ka horeeya sharciyadii dowladahaas intoo sharcigii lagu xukumi lahaa intifaaqa ay gelayaan iyo heshiiska ay gelayaan kadib marka heshiiska la dhameeyo cid waliba ummadeeda ay magaranaysaa afti sharciga uga qaado ama baarlamaan uga qaado ama ummadaba uga qaado wafood walmaan marka sharciga la dhameystiro iyadoo cid walba la eegayo xuquuqdeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda iyo dalkeeda la isku soo ururiyo oo la yiraa sharcigaasi wuxuu ilaalinayaa Soomaaliya wuu ilaalinayaa oo waa lasoo eegay wixii ku qaldan iyo wixii ku xun Itoobiya waa lasoo eegay wixii ku xun iyo wixii ku qaldan diiniyan dhaqan Jabuuti waa lasoo eegay Eritrea waa lasoo eegay cid walba wixii laga soo qoray ee sharcigaas ee xaqiiqda ku fiican ee uga faa'iideynaya iyada iyo dawladaha ay jaarka yihiin wax isku darsanayaan ayaa la u gudbin karaa oo loo codo ayaa la dhaqan gelin karaa oo la saxiixi karaa haddaba cidii dhaqan gelinaysay waa ayo maanta waad ogtahay Ethiopia waa dowlad Eritreana inkastoo muddo badan ay cunaqabatayn saarnayd dee waa dowlad xuduuddeeda iyo ciidankeeda iyo waxeedba u dhisan yihiin dee Jabuutina waa dowlad dowladda Soomaaliyana waad aragtaa haddaba ma tahay dowladdii cid heshiis noocaas oo weyn oo mustaqbalka ummadda lagaga talinayo oo isdhexgalka maanta la leeyahay waxbaynu isdhexgalaynaa horta waa kee aynu isweydiinay isdhexgalka diinteennu ka hor iman karaa yaa inaga eegay yaa inoo faahfaahiyey dowladda gelaysa ee inaga ilaalinaysa dowladahan inay cududooda iyo dhaqaalahooda iyo iska caabintooda lahaato ayaa fiican marka ay intifaaq gelayso dowladdu ay ummad dhan matalayso ee ay u gelayso heshiis waa inay yeelato cududdii ay iskaga celin lahayd dowladda anigu runtii hayay arkin inaan anigu dowladda Soomaaliya mucaarad ku ahay laakiin dowladdii maanta heshiis noocaasa inoo geli lahayd ee odhan lahayd waxa weeyaan heshiiskaasaan saxiixaynaa dee waa inay noqotaa dowladdii inaga caabin lahayd haddii wixii inagu qaldan xuduudaheenna ku qaldan diimaheenna ku qaldan dhaqankeena ku qaldan ay noqoto laakiin dowlad aan awood u lahayn maanta weeyaan assalaamu calaykum waan idin salaamay
إن رجع حاشو وهريو إذا دهنا يبرم مشكور فدي ميريا الذهب كأه فنت هي برم مشكور فدي ميريا حقي سعر سبسكراب صبحي مركان صوت السنة إلا عندك يستمتشو صابتوا وربحنا ذا سيدا ونكسن التفتيران الله سوى ترجمي إن وربحين تورن بيضا كهلا وحانا مقاعي هو عبد الداهر علي وحانا قلنا لهاي دالك مريكين خاصة قولك من السود حدان كسي ديب تفكر كايغا إسبدالك كسعودة جيسك أفريكا وحانا أنا أمي سنهي أفرد إنتا العقلي يا شماشة دقال باك سعودي إن وحانا جعلان لها إن دقال كهلا إسكد دايو نبض لغو ذا نولادو إن لإزدلو إن وح فائدو إي كيني ساي ميشكتو إن أمد الصوماليين أي مدودو إن إتو بيانا شيس كالالا قلي إنو أحادو ميد وين تو وين أو لبادو نعبا لفائدة يو إن خاصة الصوماليدو دكادها يدالي وحاد دكاده دي هاد استعمالها ميشير وح فائدو كسوك شا ميشكتو بس لكن هدي إتو بيو كونفرتو السودان أي بدأ عادة كالسو دقان أولا عشرو حالا ميسان هاي إن ملايين سومالي بلان يرى أي كهليو شاقوين فربنا كهليان بركا سيداس دراد ديدا وحانا نوغو أميسان هاي إن لديسو شيس سكاشي وكادا حيا أمان وشعوب تكونو الجيسك أفريكا آد بادو ما سنتهين برامشكين غالقا وداد دهين ايو مستر حاشي ماد سنت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي وحالة محمد مهد جلاد. حنكون ولا دلك السعودية العربية. السلام يا ما ترجع ضياء شا. التلفزيون النوسو دياري. غرفة الميديو النوسو دياري. إنجنير حاشي دكتور ياسين. ترجع ضياء شا. أتبع السلام يا وانا سود ويني. وانا ما أرتي كوب قادنية. وين كوب مهتسينين. رك بدن النوع ده أنا حلا هلا بان لاهي. إني مارت الصومالي دوكا كرتو واحد لحظة ضاء الكرب حانو إنه غضان ده عالمية هنترنش على ودون كورد مارت كور ما وصدي إلهام بمريكان كواك شيء نقول مارت دون كورد مارتي ما يقول بحقق بسنا كره وعندنا قبيل ككوين إنه صدي إلهام بيكون كرس قطعت إن دون ما يقول بحقق جاري كرتو دي مارت عن ضد كيرة قبيل كي لو سقط رجيم مارت عن كوين إنه مدة حاجة أرنت قبلك هذا مارت قال لغة هليه وحيلتها إن لو مرتق علي عرنتن إن بلن بين إثيوبيا يا صومالي على هاين لما تكجرتي ليسو خوخن جري ليسو قبي جري ما أنت بل وحيلتها هشيس بعد دويل نبض صوتة دويل شان نبض عين سود وينه ورفض ميجينا هسود ويو وده بدنا كفي عن هنا قطسو وحال اللي ما تي إن نين غير وين يا هوار أم لساس وحوار كم حمر شيعاني ورفض ميجون نتذينني حياتها سرت نسود ويو وماش نبت جلية على الشيء نبت جلية ده إنه قادرنا هذي نبت جلية ده كبر حان تأول بعلاقة بالها تيوم بينقون هي ده نبت جلية على الشيء إسكاش على الشيء دعقل على الشيء حوش على صعته ما أرتى إنه قادرنا مدة لبعض مركي ما واحد الله كل ما واحد خلاه ورمتيات كل صاصره إنه هو قنعنا يعني ليهن وحبا قرصان وحبا قرصان على صاصره وضدك يا نمر تي حالي لأحد أفكار أنتريه ما فينا صلى الله عليه وسلم عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي هو روضة علي. هل كان وحنك سلام يا غرفة دي ميديا كارهان سلمان يو انجينير ياسين ادي اد باندين سلام يا مدلباتنا ادي اد باندينكم هاد علني يا سيدة وناكسن ايا دورارك عالم كنوغسو ترجنتان oo aad nolol socodsiiseen caalamka iyo waxa la kala faa'iideeyo iyo danaha la kala leeyahay runtii aad baad u mahadsantihiin intaas ka dib hadaan raygayga ka dhiibto barnaamijkan maanta waxaan qabaa anigu dawladda Soomaaliya waqtigan haadirka ee aanay awood badan lahayn in ay ka fiirsato heshiisyada qaar iskaashiyada qaar ee la galeeyso dawladda waaweyn oo gaamiray dawladda waaweyn oo kalena dabada ku haya
حق بأولاد هاي دولة الصومالية إن لقد هاي فرق لينتا معها وح أي بريسو أما أي وح كلك بدلنيسو إنترناشنال لو أهان أي حق وقول هذا هاي محي هاي ذي دولة دي فرق لسنة إني دعوي سي حق ولا هذا هاي مركا ما قبا أنا بإتوبيا هذا يترمى ملك بلاد يدي بان فرحة كقاضية حدنا إني ما عرقت وحيابا كلا أي ترى هذا وان كاق بدلنا يا مشروضة كلا يكو حريسو ولا غي عبي إني نان أغين مركا مدحوينها محمد عبد الله فرماتشو وان كلسوني وين قبنا وحان رتشينيا إن أكفر صدو هشيسي دا ولا قلي الدولة ده هاس واوين الدولة ده هكلا اي واوين اي دبو دك الريحيان اي آن لأغين وحا اي صوماليا وسو مليغيان وحان رتشينيا إن أكفر صدو وفير صدو هشيسي دا ولا قلي اسكاشي دا ولا قلي واتسلام انتين. السلام عليكم ورحمة الله بعد هرفدي ميديا أدبان إني سلامي إن وحان كسو سلامي koonfurta Aasiya gaar ahaan wadanka India magacaygu waa Abdul Nasir Horfadhi Media waxaan aad ugu mataqaana ugu mahadcelinayaa sida hufnaanta leh ummada Soomaaliyeed ugu shaqeynayaan Haashi iyo Salmaanba waxaana aaminsanahay inaad u shaqeysaan sida laba qof oo ka tirsan wasaaradda cadaaladda ee ummada Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya maxay yelay tasbaarsiga ka shaqeynaysan ah waxay qayb weyn ka tahay in ummadu ay hesho cadaalad iyo mataqaana iyo wadankeedii iyo ahwaashiisoo dhanba ay la socoto marka wax kasto dhaco caqabad kasto in soo wajaho waxaan kula talin lahaa inaadna ka tanaasulin inaad dhaxdhaxaadkaas iyo legacy-gaas maanta abuurteen aadna ka tanaasulin oo ilaalisaan walla waxaan aaminsanahay inaad u shaqeysaan sida warbaahinta dunida hormarto kale hadaa intaas ugu gudbo arinta waxaas dowladeena iyo heshiisyada ka socda maanta ee geeska Afrika iyo isbeddelka hadaa mid ka iraado isbeddelkaas horta waa isbeddel uu darawal ka yahay darawal looga dhigay dowladda Itoobiya ayna soo abaabuleen wadamada reer galbeedka iyo carabta qaarkeed waxaan isleeyahay haddaanan ka fiirsan haddaan nahay dowladdeenna iyo ummadda Soomaaliyeed oo iswadata annagoo weli ugub ahoo dowladnimadeenna aysan xoogaysan haddaanan ka fiirsan oo si indha la'aana iyo laabla kac ah aan wax walbaba dhaxda uga fariisano in ay iman karto waxyaabo aan kasoo waaqsan adduunka nagu dhici karto taasoo ay ka mid tahay sida wadamada galbeedka Afrika ilaa bartamaha Afrika wadamada qaarkood ku dhacday oo ah in khayraadkii wadamada ku jira wadamadaas laga seexday sida macaadinta dahabka uraniumka ayagana madax diktatoriya ama military ah loo dhiibay liiri adinkana xukunkina ma inka taabanayno adinkana khayraadkan cidnaysana soo fargelin sidii ku seexdeen marka taasna inaysan dhicin waan rajaynayaa ummadeena transparency-ga iyo democracy-ga loo horseeday ay ku sii wadaan wadankuna uu yahay wadan mataqaana ugub ahoo hadda mataqaana isku aadinayo dowladnimadiisa iyo wixiisa idil marka wax walba ka fiirsashay in laga fiirsaday ku mudan tahay madaxdeena qarankan Allah ay waxaan leeyahay madaxdeena qarankan waxaan leeyahay aad baan idinkaga mahadcelinaa dadaal kasto aad sameysiin laakiin ummadda la wadaaga oo in su'aalaha la weydiiyo oo mataqaana ummaddu su'aalihii wax allaa waxay qabaan idin weydiin karto aad u ogolaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullaahi Yuusuf, waxaan joogaa magaalada Buurame, caasimada gobolka Awdal. Farmaajo waxay ahayd wax badan, inshaallah rajo badan dadku way qabaan oo ididiil badan dadku way qabaan. Talaabooyinka hore la qaadi jirnay wax badan way dhaamaan, laakiinse waxay ahayd siyaasadda arrimaha dibadda ee uu ku degdegay inuu ka horreysiyo siyaasadda arrimaha gudaha oo ah asalka wax ay ka yani talaabada halka laga qaado. Nabigu sallallahu alayhi wasallam markii uu Madiine yimid waxa uu sameeyay dowladda Islaamka aasaasay talaabooyin hor leh oo ay ahayd inuu markii u horreysay u walaalisiyay muslimiintii ansaar iyo muhaajiriin iyo reer Aws iyo reer Khalid markii horeba ay Xanafi kala dhex taalo in badan Islaamiyi ayuu walaaliyay markii cududii muslimiintu adkaatay buu Rasuulka sallallahu alayhi wasallam heshiisay inuu dadkii kale Islaamka ahayd iyo duulaanadii uu qaaday farmaajna waxa ahayd inuu markii hore uu ku dadaalo
inuu ku dadaalo siyaasadda arrimaha gudaha taasna ka horreysay siyaasadda arrimaha dibadda. Inkasta siyaasadda arrimaha dibadda si fiican ayay ugu socotaa dowladda Soomaaliya, si fiican yani si diblomaasiyeysan oo magaranaysa yani wanaagsanna ugu socotaa, laakiin ta gudaha ayaa ka horreysay maadaama ay ta guduhu weli finish tahay. Isdhexgalka geeska afrikana saameyn weyn ayuu ku yeelanayaa, weliba saameyn negative ah ayuu ku yeelanayaa Soomaaliya. Way ka geyn weyday oo wayba dhacday. Waxay ahayd farmaajo inuu la tashado ragga diblomaasiyiin, ragga maxaa ku dhahda international scholars ee Soomaalida ee jaamacadaha adduunka wax ka dhiga, ee meesha fog wax ka arka, ee inta badan ma garanaysa arrimahan falanqeeya, inuu farmaajo la tashado ay ahayd oo arrimahan iyo ama dowladda Soomaaliya la tashato oo arrimahan ay taladooda iyo tusaalahooga ay la garabistaagan dowladda, saasi wax ku hagaagi lahayn. Laakiin anigu waxaan yani qabaa in siyaasadda arrimaha dibaddu iminka weliba maxaa ku isbedelkan geeska afrika ee isdhexgalkan iyo waxaan inay caqabad ku noqonayso ummadda soomaalida oo kala daadsan oo qabiil kale maxaa ku kala kaxeeyey oo niyadoodu isku saafi ahayn inay saameyn negative ah ku yeelanaysa ayaan qabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal arrin oo kale aan rabo inaan sheego waxay tahay, waxaa jiray saxaabi ku saxaabta nabiga rasuulka ka mid ahaa oo ku tilmaamnaa in nabiga uu weydiiyo wax allaal wixii sharciga soo socda, sida aakhiru zamaanka, sida dhibaatooyinka dhici doona. Saxaabigaasu ummadda islaamka u wada faa'iideeyey waxyaaba badan ka qarsoonaa oo ilaa hadda diinta ku qoran. Taas maxaa usoo qaatay tusaale ahaan waddankeennu iyo madaxdeenna hadda haysa dowladda, wixii horumara inoo horseedaan waa khayr, laakiin wixii sharci ee noola hoosaasin kara inaan ka fiirsano oo aan ka digtoonaano oo aan cabsi weyn ka muujino waa wax haddaan nahay annaga shacab ahaan iyo bahda Horfadhi Media nala gudboon oon wax qaada aysan ka muuqanin. Marka dowladdeennan waxaan leeyahay arrintaas aysan mucaaradad iyo ay u fahmin inaan ka soo horjeedna ayada, waxaan rajaynayaa in ay arrintaas ka garwaaqsato dowladdeenna. Waxyaabaha kaloo hadda bahda Horfadhi Media aan ku jeclahayn waxaa ka mid a inay noo soo badiso arrimaha xasaasiga, waxyaabaha la ogyahay oo mataqaanaa newska ku qoran oo caashagartada ah ama caligarey ah, inaadan waxaa nooga sii muhiimsan waxyaabaha transparensiga ee hoose inaad noosoo si hufan noogu soo bandhigtaan. Arrintaasna waa arrinta keliya oo aan credit aada u weyn haddaana ummadda Soomaaliyeed in ku siinayno. Arrintaas xoogga saara, cidna kaga heebeysanina. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa bahda Horfadhi Media, aad baan u salaamayaa. Waan aadna waan ugu faraxsanahay, waana warbaahin aan taageero oona warbaahinta ugu horreysay afka soomaaliga ku hadasha, ayaan aaminsanahay inay tahay tan keli hata ee maanta wararkeedu ay yihiin xaqiiq, iyo kuwa sugan iyo kuwa ummadda bulshada soomaaliyeed ku xidhaya caalamka kale intiisa kale. Inta haddaan kusoo koobo taas, waxaan doonayaa inaan barnaamijkan aan ka qayb qaato ah in arrinta laga hadlayo Soomaaliya, Itoobiya iyo wadamada geeska Afrika ee isdhexgalka iyo arrimaha ay doonayaan in la sameeyo, waxaan arrintaasi ka odhan lahaa maanta qof kasta oo Soomaaliya sigiir iyo kabiir wuu garanayaa maanta in xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo waxyaabaha Soomaaliya u baahan tahay. Waxa weyaan maanta dowladdeennu waxa weyaan waa dowlad aan magaalada Muqdisho xitaa gudaheeda ka wada tirin, cashuurteeda aan qaadi karin, aan maamuli karin cashuurteeda iyo waddankeeda gebigiisa intiisa kale, Muqdisho oo keliya hataba aan idhaahne, maadaama aynu dad Soomaaliyeed nahay oo aynu ognahay gudaheenna. Iyadoo taasi jirto, ima muuqato in ay nacamtii ay bulsho kale iyo ummado kale ay la midoobi karto oo ay kala midoobi karto arrimaha dhaqaalaha iyo arrimo noocaasa, waayo uma diyaarsanin maanta. Maadaama aynaan u diyaarsanin, waxaynu u baahan nahay maanta wax weyaan inagu Soomaaliya inay noqoto inaynu wadamada caalamka ay la geli kartaa heshiisyo iyo inay wax wada qabsadaan. Laakiin waxay Soomaaliya u baahan tahay in wax lagala qabtaa maanta wax weyaan waa arrimaha amniga, iyo Soomaaliya si lugeega isugu taagi lahayd, iyo Soomaaliya si dhulkeega iyo dalkeega u wada maamuli lahayd ee gacanta dowladda ay ugu soo wada gelin lahayd. Haddaba waxaa fiicnaan lahayd haddii ay wax ka ay arrimaha geeska Afrika kala hadlayso Soomaaliya inay kala hadasho arrimaha noocaasa ee ay Soomaaliya maanta u baahan tahay. Laakiin ima muuqato waqti ay arrintani ay timaado arrin kale oo laga midoobo dhaqaale iyo isdhexgal bulsho iyo arrimo noocaasa iyo wadamo isku biira. Marka taasi saasan ku lahaa, waad mahadsan tihiin waqtigoo yar awgeed ma soo badin karo barnaamijka dad badan ay ka qayb qaadanayaan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa markii ugu horreysay. Magacaygu waa Cabdirasaaq, waxaan ku suganahay dalka Sweden, magaalada Stockholm. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Horfadhi Media dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa.
aniga maxamed baa la yidhaahdaa, waxaan ku suganaya imaaraadka. Haddii aan ka hadla labada qodob, heshiisyada iyo isbedelada Soomaaliya iyo geeska Afrikaba, heshiisyadu horta waa qaar qarsoodiya oo aad odhanayso dadkii waxbaa laga qarinayaa oo aan dheg la qabta lahayn. Isbedelada dhacayana waxa weeye qaar aan faa'iido ugu jirin Soomaaliya, waayo waxaanay faa'iido ugu jirin isbedelkan dhacaya Soomaali wax deecadoo dowladdii loo soo bandhigay oo laguur waa laguga abaalmarinayaa ama kasoo fanfamayo oo kasoo muuqda ma jiraan. Waxaan u arkaa Soomaaliya in awrka lagu kicisanayo, Itoobiyana loo badayo. Midda kale, shacabka Soomaaliyeed waa shacab isku filan oo kalsooni iyo ganacsi haday noqoto iyo haday noqoto si kastaba u ilbaxuu ah, laakiinse waxaa ku dhex jira in ay tahay aragti ahaanteeda gacan shisheeyana sidii ay iskaga qaban lahayd ayuunbay sidan u aragtaa in ay labada gacan ku dhiigli haday tahay qolooyinkan carabta ay kolba ay u taageerayso go-aamo yaroo wax deyaan lagu dowlad lagu taageeraba ahayn oo ay dowlad kale xataa iskaga hor imanayaan. Ayaan dhowitole waxa dhacday in arrin ay ku taageertay oo Turkigii aad ku kala boodeen. Turkiga laftiisuna waa laf dhabar muhiima oo Soomaaliya u muhiima in meesha laga saaraana la doonayaa, taanaha laga taxadiro. Dowladdu taa waa inay iska ilaalisaa. Turkigu waa dad walaalihiina oo sharaf iyo karaama bay naga mudan. Marka intaasaan kusoo koobayaa, mala waban dhaafi baan jeclahay intii laygu talagalay minadada laygu talagalay. بسم الله الرحمن الرحيم مقعي عبد القادر ابو كرحاجي وحنا هاي ارضي نكتا مادوينكا بوليتيكال سينس كا يكنو مكي بين اوستريشن كا حرف دي ميديو ادا ايدين سلاما مرك كوبات ادي دابا ياشينا نفهم تارين تاني مرك انا اوفيرنو دنكا نقالها اي امنية وحصلها وارن هرمارنين وحن اولا يهاي نقالها مرك انا اوفيرنو ودكينا الصوماليا قاسة اوحوليا دكا دفر بدن او ادو فر بدن dadkiisana iyo dadkiisa dhaqaalaha ka soo xaroonaayo markii loo eego wadamada diriska oo waxsiinayno waxa noqonaya mid aad iyo aad nooga badan oo nagu anfacaayo. Sidaas darteed wadamo waxaa jira sida Itoobiya iyo wadamo kale oo ka sii shisheeya oo aanan haysanin wax bada. Marka haddii la sameeyo isdhexgal dhaqaale iyo bulshaba, waxaan is leeyahay in laga helayo horumar fara badan oo ka helaya wadankeena iyo guud ahaanba geeska Afrika. sida wadan ee hormuudka ah sida Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Waxaan jeclaan lahaa in lagu daro wadanka walaalaheennu nahay Djibouti sida horumarkaasi loogu qayb qaato. Inteeda kale wadanka Soomaaliya madaxdeeda iyo guud ahaan inta mataqaan aqoonyahanadeeda kula talinaya in markii heshiiskan la galayo fiiro dheer loo yeesho oo iska saxiixin iyadoo laga eegayo wadankeena in uu xuduudihiisa aan sugnayn ciidamo fara badan in lahayn, laakiin heshiiska uu noqdo heshiis qaanuni ah oo shuruuc ah. Aada u mahadsantahay Horfadhi Media. Horfadhi Media waxaan rabaa idinkana inaan hal mataqaanaa aaraa idinku darsado oo ah inaad noo samaysaan noqdo cilmiyaysan arday fara badan iyo waxaa jira aqoonyahanno jecel in ay bulshada wax u gudbiyaan. Sidaas darteed waxaan jeclaan lahaa in aad nagala soo qayb gelisaan maadaama ay tahay warbaahin mataqaana bulshada u dhacaysa. Adi aadan salaamaya Horfadhi Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Mataan, jooga dalka Jarmalka. Waxaan sheeba aad iyo aad baan ku salaamayaa barnaamijka si fiican baan ugu xiranahay, waan la socdaa maalin walbo. Haddaan usii dhaadho mowduuc maalinta Jimcaha ee laga sii hadlayo, haddaan usii dhaadho waxa weeye dan inooguma jirto in anagu maaragtay waqtigaanu Itoobiya anagu ilaaqaad siyaasadeed aanu la yeelano dan iguma jirto. Itoobiya ha ahaado ilaaqaadkii noo dhexeeya waqtigaani mid ganacsi iyo mid isdhexgal bulshadu yahay, dee waa shay macquul oo mandiqadan laga dhaqmi karo way tahay. Laakiin Itoobiya hadda iyada ciidankeedu xoog uu ku joogaa gobolada Bay iyo Bakool xoog buu ku joogaa. Ma ahan in anagu maaragtay aan dhahno waan midoobeynaynaa iyo filin aanu waqtigaba aan oolin
inaan meesha la keeno maaha. Anigu waxaan la qabaa ra'yi xasan sheekh maxamuud uu kismaayo ka yiri baan la qabaa anigu. Farmaajo iyo khayrana inkastoo ay mudan yihiin in la amaano, sheegay uu ku degdegayaa maan leh. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa saax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cumar Xuseen oo jooga dalka Jarmal. Halkan waxaan ka salaamayaa daadihiyaasha Horfadhi Media, Injineer Yaasiin iyo wariyaha codkarka ah Xaanshi Yare. Markaan gudaha u galo barnaamijka, Soomaalidan oo nooma ahan Geeska Afrika waxaa laga sheegayo Geeska Afrika waxaa laga sheegaya Soomaalidan oo ma ahan war laga joogo war amhaari iyo orami iyo intaas 100 milyan bay dhan yihiin, annagana waa 15 milyan. Babaleeshinkooda aaday nagu badiyiin, kheyraadkan annaga ka badan badeena inta kuna ee la egtahay. Waa arataa ujeedadu in la isku dhex daro waddankan cidlada in lasoo dagaal rabaa, oramada iyo waxaa dhan inay soo degaan waddanka xeebaheenaan dheer in laga faa'iideystaa la rabaa. War annaga dan inoo maahan biyo ka badan iyo waxa ka badan ba way ku qaadaanaa la yidhi. War ha laga fiirsado, walaala laga fiirsado. Anaga arrinteedu waa kud u guur, qanji u guur may dhihi jirta Soomaalida. War heedhe sidaan wax inoo dhaama malahan. Aan kala joogno Xabashi waa Xabashi, Xabashi tii hore weeye. Xabashi heshiis malahan, wax isku darsasha malahan. Haddana dadan wax isku darsan karno isla eego ciidan iyo hub iyo balaayo manihin, manihin. War heedhayaan nala sirin. War arrintaa laga codeeyay wax garadkii aqoonyahankii dadkii ha ka mudaaharaadaan. Arrintaas yaana lagu sheegin. Annaga aad iyo aad ayay noo dhibaysaa arrintaa, dadka aqliga saaxiibku ah. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baha Horfadhi Media. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore aada iyo aada ayaan idin salaamayaa bahda Horfadhi Media. Magacayga waa Xuseen Siciid, wax ku noolahay dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Lukhoso. Runaantii aada iyo aada ayaan idin celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sida wanaagsan aad noola wadaagtaanin akhbaaraadka caalamka, gaar ahaan bariga Afrika iyo bariga dhexe. Haddii aan ka gudbo waan ogolaa nidaha maalinta Jimcada ayaa kaga hadlaysaan muhiimad intee leeg bay inaga inoo leedahay Soomaali ahaan. Heshiiska Eritrea, Soomaaliya iyo Ethiopia ay wada galeen ee Geeska Afrika. Run ahaantii waxaan odhan karaa aniga ra'yi ahaanteyda horta way fiican tahay in Geeska Afrika oo dhan uu midoobo, laakiin maanta maalinteedii maaha. Waana nasiib darro aad baana ugu xumahay maanta inay heshiis noocaas oo kale ay Soomaaliya gasho, sababtoo ah Soomaaliya arrimaheedii gudaha ayay xalin laadahay. Waad ogtahay waddankii waxaa jooga ciidamo ka badan 35,000 oo ajnabiya, waxaa jooga oo ka dagaalama xarakooyin ama Al-Shabaab ahaadeen ama Daacish ahaadeen ama wax kale ahaadeen. Waxaa jooga quruumo kale waxyeena inaan garanayn. Waxaa jira maamul goboleedo waxaa qaadanaya federalism, mana hoggaansamin, mana aanan fahmin weli. Shacabka Soomaaliyeedna ma fahansana ilaa hadda. Run ahaantii waxa way dowlad maanta jirta 2 sanona waxay dhaafi laadahay Muqdisho, waxay gaari laadahay Jawhar, qaraxyadii baa dhacaya weli, dhibaata jirta waddankii. Marka inaan heshiis dibadeed annaga oo dad kale ay wataan wuxuu inoo soo kordhinayaa male. Marka in arrinteena hoose ee gudaha ay xalino been heshiisyadaas kala saxeexan karnaa. Waana maasantihiin waqtigaga dhammaaday. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum Horfadhi, waa idin salaamay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo arrinta ku saabsan isdhexgalka Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea. Ani ahaan hataan fiiriyo sinaba u tahay faa'iido, sinaba u tahay khasaaro. Waxaan filayaa sida ay Soomaalidu khasaaro u tahay, Soomaaliya weli maysan yeelan awood ku filan, awood kula xisaabtamto waddan kale, awood kula xisaabtamto iskaga celiso waddan kale, sirdoonkeeda wax walba aad baan u hooseynaa 100%, military wax walba. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya fudeedka hadeeso,
دولدة سوماليا فودت كهديس وح والبو اي دولدة سوماليا كهدليسو اي خفصانيسو حكا فكرتو حاقي ميسو حالة شطو دادك سياسيين تا حالة شطو ودما دا اي ديه كرتو وإذو قا عابين كرام وحي فكرت اي عقلية مسكحة مدحوينها سوماليا محمد عبد الله برمناجا وحان ديه لها حداد دل مسؤولية دي ساعت قاعد ده اسكي إلالي فضيتك وزير كاريمه الدبادة وحيالها قار ودسل صهر دعايا أمو قلا صهر بحايا ودن هبل بان تهاجر سنة وده هبل باساني وحاس يسن دولدو كسو ديك ديكين أناغو يتوبيا إلي تريا وحسكو منهين وحسكو من إمانو لكن وحانا قد حيا وحيا تهاي دل دل سبانهاني waxaa qurux badan inaan isxishmeyno waxaa qurux badan inaan wax kala qaybsano waxaa qurux badan inaan wax isdhaafsano laakiin siyaasad isdhex gasho ma lahayn banana kanahay dad waxaan ahay waligood isximin jiray dad waligood dhibaato ka dhixin jirtay wax walbo ha laga fiirsado assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waadin salaamay horfadhi media magacaygu waa warsame cali cabdi waxaan joogaa magaalada boosaaso xarunta ganacsiga puntland haddii aan guda galo barnaamijkii looga hadlayay arrinta kasoo cusboonaatay geeska africa su-aashuna waxay ahayd xiriir dhex mara soomaaliya iyo ethoobiya khatar ma ka dhalan kartaa mase haboon tahay in xilligan xiriir lala samaysto dalka ethoobiya waqti xaadirkan aan joogno runtii su-aasha hore oo ah ma haboon tahay xilligan in xiriir lala samaysto wadamada geeska africa guud ahaan gaar ahaan dowladda ethoobiya runtii waxaan aaminsanahay fikriyan haddaan soo koobo jawaabta oo kooban way haboon tahay in xiriir lala samaysto xiriir dhow weliba lala samaysto maadaama wadamada geeska africa aynu nahay isku dan iyo kala dan labadaba waxyaabo inaka dhexaya dano inaka dhexaya sida danaha amniga iyo xuduudaha runtii maadaama soomaaliduna waxay ku maamaada oodii ab ka dhow maadaama ay nahay dadka sida rasmiga ah aynu dhif iyo dheefba aynu isula qaybsanayno way haboon tahay in xiriir lala samaysto su-aasha kale oo ah haddii aynu ifanba xiriir la samaysano khatar manoo ka iman kartaa xiriirka aynu la samaysanayno dalka ethoobiya run ahaantii waxaan leeyahay waxay ku xiran tahay hadba qaabka ay u wajahdo dowladda soomaaliya xiriirka ay la samaysanayso bay ku xiran tahay nooca iyo qaabka ay u wajahdo ayay ku xiran tahay xiriirka lala samaysanayo dowladda ethoobiya hadduu uu noqdo xiriirkaasi xiriir loo saaray khuburo dhanka iskaashiga wadamada deriski ah haddana ay soo madhay colaado ay soo dhex martay dhulal iska haysta oo maadaama aynu aaminsannahay weli greed somaali wax loo la dhaho ama waxa loo yaqaan ban somalism aynu aaminsannahay dalna uuna kaga maqan yahay haddana aynu deris iyo xuduud leenahay dana gaarana ayna ka dhexayaan qaabka loo wajahayo ayay ku xiran tahay hadday dowladda soomaaliya u wajahdo qaab qurux badan dad xeer ku xeel dheer arrimahana ay kala tashato la ablaableeyo lagana fiirsado xiriirkaasu mustaqbalka fog iyo kandhooba muxuu ku yeelan doonaa laga fakaro qaabka noocaas hadday dowladda u wajahdo way fiican tahay khatarna kama iman doonto baan aaminsanahay laakiin qaabka qaab anayn hadday dowladda u wajahdo khatar way ka iman kartaa laa shaka intaasaan kusoo koobayaa horfadhi media waana idin salaamay injineer xaashi iyo yaasiinba waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa dalka iyo dadka u haysaane xaqiiqatana waxaa tihiin niman muwaadiniin ah oo dalkan uga warrama sida mataqaanaa dhabta ah xaqiiqdana taabta wadaninimo iyo dal jacaylna uu ka muuqdo runtii waan kusii dhiirigelinayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waagu waa ridwaan xasan cabdiraxmaan jooga hargeysa waxaan halkan aada uga salaamayaa dhammaan howlwadeenada kanaalka horfadhi media injineer yaasiin iyo salmaan xaashi waxaan leeyahay horta intaanan kusoo xidhmin kanaalkiinan aada waxba ugamaan ogeyn siyaasada caalamka lakiin imika aada baan ugu ogaaday aada baan ugu xulmay waxaa weeyaan kanaalkiina waa kanaal loo bogay haddaan ku socdo maxaa toolay arrintan maxaa toolay isbedelada geeska ka socda horta waxaa weeye madaxweynaha soomaaliya waxaa dul saaran oo maxaa toolay laga rabaa
madama madaxweynaha qaranka heeso quluubta shacabkana u hanto inuu ummada u sharxo maxaa tolay heshiisyadan uu la galay caalamka suu quluubta ummada u hanto ta kale waan ku kalsoonahay madaxweynaha farmaajo waxa weeye waa madaxweynaha wadaniya isagii xasan cali khayre oo yacni rag wadaniyiina weeyaan ku kalsoonahay marka waxa weeye heshiisyana waa inuu caddeeyaa ummada iyo waxyaaluhu gelayo inuu caddeeyo weeyaan madaxweyne farmaajo soomaaliyana iyadaa u baahan inuu maalgashado iyadaana u baahan maxaa hatolay inay ka faa'iidaysato isbedeladan oo isagu ka faa'iidaysan lahayd fulowey ka qabato. Asalaamu calaykum bahda reer Rashford Media dhammaantiin waa idin salaamay. Magacaygu waa Ciise Maxamed, ku sugan magaalada Muqdisho. Haddii aan ra'yigayga u gudagalo waxaan dhihi lahaa wallaahi arrintan isku darka saddexdan waddan waxaa ku dhiqabta Soomaaliya, waayo Soomaaliya hadda ka dowlad ahaan iyo dhinac walba waa laga dhisan yahay. Hadda dhaqaalahan oo xamar yaalana wuxuu u wareegan doonaa Sanfila Addis Ababa, waayo madaxtooyaduba waxay noqon doontaa Addis Ababa, Soomaalina waxay noqon doontaa gobol ka tirsan Itoobiya. Marka wallaahi waa sidii ku haminayeen gaaladan oo inay Soomaaliya ka dhigaan gobol ka tirsan Itoobiya, wallaahi carabtan iyo wadamadan kale ee Imaaraadka iyo Sacuudigaba waa sidii ku fikirayeen. Marka wallaahi anigu waxaan u malaynaa inay Soomaaliya ku dhib qabto dhaqaalahan. Hadda xamar yaalana Sanfila wuxuu u wareegsan doonaa Addis Ababa, waayo hadda Soomaaliya dowladaa ka jirto xamar hadda waxay taalo madaxtooyada ku taalo, dhaqaale badana soo galo, garoon iyo dekedahan iyo waxaan dhan Sanfila waxaa la wareegi doona Itoobiya. Adii ilihii dhaqaalaha dhan Itoobiya la wareegi doonto, amxaara iyo oromo iyo waxaasaa nagu faa'iidi doona. Marka aad iyo aad ugu xumaa wallaahi inay dhacdana ma rajaynaa insha allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahi waa salaamantiin idii imanka saa magacyaheena raalli idinkoo ah. Aniga fikradayda meesha afiga wixii kolay wixii bilaadan ahay waa qaldami karaa, wixii qalad ana shaydana usugnaadeen insha allah. Aniga harta kow dowlad la'aan wax badan ahayn, dadkii dowlad la'aan kusoo koraan kamid ahay, aan ku kalsoonaan horta marka hore madaxdeena waxay noo gooyaan aan qaadano kolay, wuxuu ilaahay xisaabinaa ninkii markaas madax ka ahaa annagana kolay ma umalaynay inay madaxdeena nasireyso insha allah. Annagana isku duubsano, yaan ka shakinin, yaan qof bilaadana ka cabsana, ilaahay talada la saartay tobi waxa idinka qaadaysa ma wax naga qaadi karta ma jirto. Tan labaad, shacabka Soomaaliya waxaan u sheegay dadka ka fadhiistay xeelkooda oo dadka sambaatiyaal ka diyaarsanaya oo markasta madaxda caynaya ayaga waxay noo hayaan malahan, ilmahooda dibadaha u jiraan. Maanta hadii dagaal yar dhaca wuxuu dhibayaa anaga, waa ilmahan meesha daadsayin meesha ku kornay, weligaan waddanka meel kale ugama bixin, laakiin aniga qurbaha sacuudiga iska jooga oo ina Soomaali waxba dhaamin hadii la rabo hadaba la iska soo tarxi lahay dhib malahan. Kolay ilaahay meesha wan kastaba ku arsaaqay waxaan arsaaqay meel kastaba taalla, waxaan isku dayaa laakiin dadka inay qancaan insha allah, inay dadka qancaan ha isku dayaano hana ilaahayna ha aaminaano. Waxaa nawaalayna waa siyaasiyiinta, dalka waa la qabsaday, dalka waa la yeelay, dad waxaan ognahay shalay Itoobiya uu carar jiray, maantana dhahaa Itoobiya see loola heshiin karaa insha allah. Iyagana allah soo hanuuniya ninkastana jeebkiisa inuu buuxsoo rabaa. Kuwaan wax dhaama mahayna oo hadda soomaalinimo xaggeed dilno, kuwaan wax dhaama mahayna, iyagana ilaahay towfiiqda waafajiye wabilaahi towfiiq insha allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamay Xaashi adiga iyo injineer Yaasiinba. Waxaan idinka mahadcelinayaa sida wacan ee aad wararka noo soo gaarsiisaan iyo falanqaynta isla socota, taasi aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Waa anigoo ah Hayaan Maxamed Ibraahim oo ku dhaqan wadanka Jarmalka, waxaana ka yimid magaalada Awbare ee Soomaali Galbeed. Haddaan usoo noqdo falanqaynta maanta, arrinkan Geeska Afrika ka taagan, gaar ahaan arrinta ay ka dhawaajiyeen Farmaajo Abi Axmed iyo odayga Eritrea fadhiya, anigu ra'yi ahaantayda waxaan u arkaa in lagu degdegay, weliba degdeg keliya maahina ma taqaana arrin in aanay ahayn arrin waqtigeygii aanan u dhoweynba. Marka taasi waxaa ku cadaynaysaa sida ay ma taqaana xaalada ay Soomaalidu maanta ku jirto
farmaajo isagoo ma taqaanaa sida Abi Ahmed isaga oon si qalbi furan intuu ma taqaanaa Hargeysa uga tago aan ma taqaan walaalihii walaalahooga Soomaaliland ee 20 sano ma taqaanaa ay kala maqan yihiin aan ula hadli karin wuxuu ku keenay Itoobiya oo ma taqaanaa 100 milyan ah oo 100 milyan ah in ma taqaanaa uu yiraahdo waxbaan la qaybsanaya Eritrea annagii Soomaali galbeed ba khaatiyan ka taagan ma taqaan Oromo khaatiyan ka taagan oo magaalo walba dowlad deegaanka Soomaalida ka jirta ma taqaanaa aad Oromo ku arkayso Itoobiyaan kale ku arkayso ay ma taqaan ganacsiyo ay ka furteen magaalo walba ka jirta ma taqaan Soomaali galbeed marka taas waxa ku cad maanta hadii ma taqaan arrinkaas ay uu ka dhabeeyo farmaajana in ma taqaan taas oo kala uun dhulka Soomaalidu dhan ay ku dhacayso marka aanu wallahi nasiib daran oo arkaa in ma taqaan aan la helin in aan wali hadda ay san jirin wixii xukuumadii ma taqaan sagaashankii iyo koodii burburtay ma taqaan wixii ka dambeeyay in ayna jirin dad Soomaaliyeed oo siyaasad bisil leh marka Al-Xaasil Abdulraad waxaan ku soo gabagabeynayaa arrinkan waa arrin ma taqaan ray galbeed ay dabada ka riixayaan gaar ahaan Ingiriiska iyagoo soo maray Saudi Arabia Imaaraadkii waxaanu caasa marka aanu arrinkan wallahi in lagu degdegay baan u arkaa iyadoo aan wali hadda laga hadlin qadiyada ma taqaana dastuurka ku qoran Soomaalida NFD iyo Soomaali galbeed iyo ma taqaan Soomaaliland iyadoo aan arrinkaasi ma taqaana una meel marin muxuu ku keenay ma taqaan Itoobiyaan wax la qaybsanaya marka Al-Xaasib Amrood waxaan soo gabagabeynayaa arrinkaas wuxuu ahaa degdeg iyo ma taqaana siyaasad la'aan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu halkan waxaan ka salaamayaa injineer Yasiin iyo Xaashi awalan horta marka koowaad waa idin ambalyeynayaa sida aad u qabargareyseen barnaamijkan aadka iyo aadka u sharafta badan oo aad soo keenteen ummadda Soomaaliyeed anigu hadda raadiyahay koobaadba waa Horfadhi Media weeye aad baan uga helaa khayr Allah idin siiyo ragiina dhalinyarada oo arrintaas ku taxlujiyay waa raadiyo Muqdisho oo yacni meel walbaba jooga weeye adduunyada dhan ka hadlaya marka horta marka koobaad awalan ilaahay khayr ha idin siiyo tan labaad ah in la isku darsamo oo geesku wax isku darsado oo Itoobiya iyo Soomaaliya horta sideeda wax isku darsadaan iyo arrintaas waxaan ka oran lahaa aniga Cabdiweli baa la yiraahdaa arrintaas aad baan uga soo horjeedaa xaqiiqdii sababtu tahay horta qofku markuu wax haystaa wax ugu darsadaa Soomaali maxay haystaa horta humbiyay haysataa maciidan bay haysataa mataangi bay haysataa midda kale ummaddu ayadan waxba isku darsan horta soo inay kala joogto horta Soomaa maxaa yacni loo degdegayaa oo maaragtay waxba isku darsanayna war waxba isku darsan mayna Itoobiya meesheeda naga joogto ayada ha is anfacdo annaguna aan is anfacno nin walba lagu yiso markuu ku istaago laba dal oo isku xooga markaan noqono markaas aan wax isku darsan laakiin darsigan qasabka ah oo maaragtay la istartarsiinayo adar uu ka yeeri mayno anu arrintaas aad baan uga soo horjeedaa Itoobiya waa Itoobiya waa taqaanaan nin abeyse kori uu adiga uu ahay axmed malax xabashidu lagu aaminayay Soomaa aan jirin marka taas amxaaro halkeeda naga joogto mana aaminayno mana aamini doono haddii ilaah yiraahdo markaan ciidan yeelano oo dowlad aan yeelano dhaqaale aan yeelano baddaan iyo waxaan oo dhan annaga iskale ilaahay baa nagu manaystay Soomaali haddaan nahay ayagu male Soomaa hadda ilaahay buu uguma talagay inay yeeshaan ayagu wabiyaal bay leeyihiin wabiyaashooda ku ekaadeen wixii badda oo annaga aan siin karno gaadiid ahaan aan u siin karno oo annaga aan leenahay markaan isku xoog noqono dhaqaale noqono hadday u baahdaan safarka iyo baacsharada waa la siinayaa laakiin arrintan yacni saddex orodka anigu waa ka soo horjeedaa Soomaaliya Soomaali baa leh annaga dhulkanaganu inuu noo xoroobo oo sharaf iyo wanaag aan ku noolaanaan halkaasaan ku soo waxaynayaa waana mahadsantiin wabillaahi tawfiiq assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu magacaygu waa maxamed cali caalin oo jooga magaalada buurama xarunta gobolka awdal dhigtana jaamacadda camuud qaybta caafimaadka oo ku cusubahay Horfadhi Media waxaan salaamayaa dadka ku xulan Horfadhi Media iyo daadiyaasha sida quruxda badan markasta nala socodsiiya wararka anigu waxaan ku soo koobi karaa hal kelmad su-aashay ahayd Soomaaliya maanta faa'iido ma u tahay in ay xiriir ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed ay la sameyso dowladaha ugu horreeya Eritrea iyo Ethiopia iyo wadamada kale ee Geeska Afrika
jawaabta oo kooban waxa weeye aan ha faa'iido ayay magaranaysaa ay ka helaysaa haddii weeye ay magaranaysaa badeecada lagu sameeyo dalka gudaha Soomaaliya loo dhoofin karo kana gudbi karto xuduudda Ethiopia iyo Eritrea iyo wadamada kale sidoo kalena waxaan ku guuriyay waxa lagu sameeyo wadamada kale ee geeska ay imanayso Soomaaliya sidaas ay ku noqon karto laba dowladood oo waxaan ku guuriyay badeecooyinkii isweydaarsaday taas waxay keeni kartaa korna u sii qaadi kartaa mujtamaciyan iyo dowlad ahaanba in labadii shacab iyo labadii dowladoodba mid kastaaba xaggooda faa'iido ka helaan laakiin faa'iido noqon mayso haddii wadamada kale iyagu dantooda keliya ay ka maqnaansay ay gudaha dalka Soomaaliya ay ka fushadaan laakiinse inagu aynan awood u yeelan inaanu badeecooyinkeena aynan hagaajinin wadamada kale marka waad mahadsan tihiin aad baad u mahadsan tihiin kulli waa ku cusubahay aad baad u mahadsan tihiin insha allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu magacaygu waa maxamed cali caalin oo jooga magaalada buurama xarunta gobolka awdal dhigtana jaamacadda camuud qaybta caafimaadka oo ku cusubahay Hurufeed Media waxaan salaamayaa dadka ku xulan Hurufeed Media iyo daadihiyaasha sida quruxda badan markasta nala socodsiiya wararka anigu waxaan ku soo koobi karaa hal kelmad su-aashay ahayd Soomaaliya maanta faa'iido ma u tahay in ay xiriir ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed ay la sameyso dowladaha ugu horreeya Eritrea iyo Ethiopia iyo wadamada kale ee geeska Afrika jawaabta oo kooban waxa weeye aan ha faa'iido ayay magaranaysaa ay ka helaysaa haddii weeye ay magaranaysaa badeecada lagu sameeyo dalka gudaha Soomaaliya loo dhoofin karo kana gudbi karto xuduudda Ethiopia iyo Eritrea iyo wadamada kale sidoo kalena waxaan ku guuriyay waxa lagu sameeyo wadamada kale ee geeska ay imanayso Soomaaliya sidaas ay ku noqon karto laba dowladood oo waxaan ku guuriyay badeecooyinkii isweydaarsaday taas waxay keeni kartaa korna u sii qaadi kartaa mujtamaciyan iyo dowlad ahaanba in labadii shacab iyo labadii dowladoodba mid kastaaba xaggooda faa'iido ka helaan laakiin faa'iido noqon mayso haddii wadamada kale iyagu dantooda keliya ay ka maqnaansay ay gudaha dalka Soomaaliya ay ka fushadaan laakiinse inagu aynan awood u yeelan inaanu badeecooyinkeena aynan hagaajinin wadamada kale marka waad mahadsan tihiin aad baad u mahadsan tihiin kulli waa ku cusubahay aad baad u mahadsan tihiin insha allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa ibraahim waxaan ku noolahay Sweden Sweden ku noolahay أنا محا شخصياً محا الأهمية سنة قوميد أنت سو مليون إيه قوميد أنا ما لو إتو ملي فيها هدي الله هو إيش ده حقيلا يعني تستغل مر عن كل والله من لفنت مركا ما أنفع إيسو عن المنقى إنها تهوض هذا الله فرثنت مركا أرفل ميدي و... وسلام أنت هذا نقطة جرسنا السلام عليكم